madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada baydhabo ee xarunta ku meel gaarku waa koonfur galbeed soomaaliya garoonka diyaaradaha shaati gaduud international airport waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka wasiiro xildhibaano saraakiil ka tirsan ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada baydhabo soo dhoweyn kadib madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada isaga oo ka warbixiyey safaradiisii ugu maqnaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyada oo sidoo kalena uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacab iyo maamul iyo mas-uuliyiinba inta waa ku mahadsan yihiin ururada bulshada soo dhaweynta kadib saa la socotaan waxaan aadnay shirki doorashooyinka looga hadlaayay camal ka dhacay sidii safarka shirka aanaba aadnay aniga hortiyay dib imaanu soo noqonin shaqooyin kale oo arrimo shaqo ku saabsan yaan haddana sii aadnay alxamdulilah ilaahay mahadiisa hadda ilaahay dib nagu soo dhaweeyay gaarkeeda koonfur galbeed saa la socotaan si qurux badan oo nabada yuu noogu soo dhamaaday shirkii waxaa heshiis buuxa laga gaaray arrimihii doorashooyinka oo muddada dheer soo socday oo caqabadaha badan iyo tagtagnaanta badan soo maray heshiis buuxo iyo is afgarad fiican yaa laga gaaray waxaana la go-aansaday dalku inuu doorasho galo doorashona la aaday waxyaalaha yaryaroo dhimana la dhamaystiro si ugu dhaqsaha badan doorasho loo qabto heshiiskaasaa la galay waana si fiican ku soo dhamaaday oo is-afgarada oo wanaagsan waxa hadda loo fadhiyo oo la sugayana waxaa weeye furintii waa waqtiinoo dadka reer koonfur galbeed iyo maamulka dowladda koonfur galbeed hormuud aan ka ahayn nabadda iyo dunyadiska iyo sugmaatinka iyo dugoheshiisiintaba dadka maamulka reer koonfur galbeed waxay u ahaayeen hormuud madaxweynaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay markii uu kasoo laabtay safarkii uga maqnaa dalka turkiga waxa uu maalmo ku sugnaa magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula yeelanayay saamilayda siyaasadeed ee kasoo jeeda deegaanada koonfur galbeed soomaaliya xasan cali daawud xasan shalare t v-ga caalamiga star t v magaalada baydhabo xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo waddamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group